golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyay in madaxweynuhu muddo xileedkiisu dhammaaday farmaajo inuu fashilinayo wadahadallo u socda iyaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyagoo halkaasina ay ka hadleen qaybo ka mid ah golaha midowga musharaxiinta ee Soomaaliya. Waxaana yidhaahdeen kulan degdeg ah oo isugu yimid saaki golaha midowga musharaxiinta wuxuu soo saaray saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadalladii u dhexeeyey midowga iyo ra-iisul wasaaraha iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore. Macmiil shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahabshiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka, iyo adeega casriga ee e-dahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysa inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333 si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira kow cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hoggaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midowga musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si ula kac ah u hagal daacinayo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeridiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga murashaxiinta. Haddaba golaha midowga musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaharaadka uu ku dhawaaqay midowga musharaxiinta ee dhici doona maalin sabtiga ah ee 6/3, kaasoo ka dhacaya daljika Daxsoon, wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku u ahaa. Qoluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xalhelidda geeddi-socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 ama xidig 2/2. Tayo waa Telesom.